بسم الله الرحمن الرحيم سود ولا صاحب يلا اكبر الله اكبر اكبر الله اكبر ان اورك جيرين يا لغو ما ويلين يا ويا يا لغو ما ويلين يا حد ولا سفهسن ياه المشاركه ولا لحظه عنتودنا لا دعه مسوق ما سوق باسن لغو سميه طبكن لغو شوه الله اكبرنا لا دعه تاسو احنا كما جيران ولا ليال ولا اسكو فاهمين مداس تاني سردونكينا وسوي دكرنكا دلك سوماليا oo iska rogay oo ay dhaqameed kala dhaxdhaxadinayaan laba beelood oo Hiiraan iyo Shabeellada dhex ka soo kala jeeda baladinku waa kan la daawada waa meeshaan shaqaalaha ka socodana ehel isaysta oo dagaalamay inay yihiin ha lagu xisaabiyo garacada oo meeshaan laga marro niwal bahaysta jiyo waladaasna ka marabno nimankii shabaab arada uu joogi jiray soo dhawaada saaxbayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay reejo weyn ka qabaan dalkooda iyo dhulkooda sida ay u badbaadin lahaayeen sida ay uga xoreyn lahaayeen khawaarijta kuwa naftooda nacay kuwa naftooda haligay sida ay ugu heelin lahaayeen mustaqbalkooda dambe caruurtooda iyo waalidkooda sida ay ugu heelin lahaayeen dalkoodana uu noqon lahaa dal la quwad eg ama la tirsado iska celiya cadawga iyo wadamada shisheeye ee heerka ku soo ah hadaba waxa la yaab leh dadkii yaana mas'uuliyiinta ugu sirsareysay haddii aan noqoto hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka in haatan ay iska rugeen odaya beeleed in iska rugeen oo ay kala dhaxdhaxadinayaan laba beelood oo isdagaashay oo ka soo kala jeeda Hiiraan iyo wax weyn Shabeellada dhex waa arrimaha la yaab kale ee haatan Soomaaliya ka jiray sidaan wada ogeynba maalmaha waxaa jiray fadeexad ah in ciidanka danab raashinkiisii haddii la ku simo goliyaha la dhacay oo la masuqay oo wax weeye dawladda Mareykanka oo yacna bixin jirtay ee wax weeye raashin haday noqoto mushaar haday noqoto wax kasta oo ay bixin jireen markay ogaadeen ama ay kasal gaareen baaris cadna ku sameeyeen musuqmaasuq baahsan ee Soomaaliya haatan ka jira in ay gabi ahaanba u sheegeen dawladda Soomaaliya in ay ka goosteen mar dambana aynan awoodin in yacna ummada yacalooshada u shaqeystayaal ay u shaqeeyaan dadkii wax weeye mudnaa ee ciidanka ahaa ee wax weeye dalka yacna mustaqbalkiisa ahaana aynan yacna wixii loogu talagalay aynan gaarin hadaba waxa sidoo kale ah oo jira iyadana oo fadhiixad kale ah wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiiqi oo isagana sidoo kale laba beelood ee wax weeye kala dhaxdhaxadinay waa wasiir dhan oo wax weeye arrimaha dibadeed ka shaqeynahay oo wasaarad dhan ka shaqeynahay ayaa wuxuu ka shaqeynaya arrimo beeleed arrin qaran ba loo dirsaday arrimo beeleed buu ka shaqeynaya taa macnaheedu waxay tahay Soomaaliya haatan qaabka u socoto yacni waxyaabo badan baa khaldan dawladdu yacni Xasan Sheekh iyo wax weeye qaabka haatan ay wax u socdaan wuxuu isku dayayaa maamulka awoodda maqooradka wax kasta Xasan Sheekh inuu asan keligii maamulo ayuu haatan u socdaa waxaad ku ogaan kartaa arrimaha ciidanka hadii la fiiriyo arrimaha safarada kala duwan ee dalalka wax weeye caalamka waxay nagala dhaxeeyaan sidoo kale arrimaha dhulka ka ganacsiga haatan yacni aadkii aadka waxa weeye u soo shacabaxay ee wax weeye la isku haysto ee qabaailaadkii yacni sokeeyaha ay isku dagaalayaan ee odayaasha iyo culimada ay banaanka taagan yihiin ee tola ayayda ay ku hayaan ee wax weeye cadaalad baan rumnaa ay leeyihiin maxkamadda dalka ka jirta ma aha maxkamad cadaali ah ma aha maxkamad dastuur ah sababtoo ah waa maxkamad ee wax weeye dhinac u qalocda oo dhinac u foorarta oo dad kaliya ama shakhsiyaad ayay u shaqeysaa ayaa la odhan karaa marka waxaan aad arkaysaan hadda dhalinyaradan arkaysaan waa jiilkii ummadda Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waa ubixii ummadda Soomaaliyeed la rabay inay difaacaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay difaacaan la rabay hadaba berri ka maalmaha lagu sii dhexsidaayo qalabkoodana la siiyo haddii ay ku dhexmilmaan siyaasadda haddii ay ku dhexmilmaan qabaailka haddii ay ku dhexmilmaan siyaasiyiintu siday rabta ama shakhsiyaadka ay rabta intay kala soo baxdo siday rabta u adeegsadaan saraakiishu sidoo kale wax weeye baarlamaanka iyo wax weeye dadka xubnaha ka ah wax weeye mas'uuliyiinta ka ah dawladda Soomaaliya qaybtay rabaan tan la soo baxaan hadday siday doonaan u adeegsadaan iyagoo weliba mushaharsiinaya lacag siinaya siday doonaan u fankaraynaya qofkay doonaan u adeegsanaya yacni taasi nabad ma jiraysaa dalka sidiisa laba shay buu ku dhismaa dalku laba shay ayuu ku dhismaa koow dalku waa in uu jiraa maxkamad dastuuri ah oo adag wayna jirtaa oo xataa madaxweynaha Soomaaliya maxkamad yacni xukumi karta wayna jirtaa
وين الجرين محكمة مدحوينها هو سيسا يعني لقى معمولة وهو يبغلين كتشتو وأن تستورة هين أو شخصية قونة وهو أشقى سا لما دوني سدوا كلام لما دوني أيضا قبائلات كم الماي أما السياسة كم الماي وهو يعني ولد هين ويجي الله تقول تسخلاف سن وسركيش الله تقول أسحب ضيان وهو بنتلان سياسة هو بنتلان يعني أمني يجي الله تقول أكيد أشتتو لما دوني سلاس أول سدوا كلام لما دوني حكومة تلقى الله يسكت سكوا أم مدحوينه وح الله عليه وح دانه سو سمي حتى أي نقطة كجناس يرنوكا أرمى أيضا ك يعني أديكسيات شخصي أو قام قبيلة سن لو أديكسدو أضيعش لفظ كذا ولا دلاله أما العقل الصي أو مش الرا لو أديكسدو يعني ضل كسيد أسمع كم صعري أما سداسي حكم سوماليا أكو اسمه كرتو معها يعني سوماليا وح أبهان تاي وح كست إن هالشيز لقى سمي حتى أي نقطة أرمى تستوكا haddii ay noqoto arrimaha siyaasadeed ee haatan dalka si uu istaagi lahaa ama dhidibada loogu aasi lahaa ama lagu burburin lahaa yaacna sharciigan haatan Soomaaliya ay ka dhigato aqiidada ee ah 4.5 ka way hadaba in ciidanka ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxa noqon doonaan qabjab ama waxa noqon doonaan qabkoodi iyo wax weyn isla weynankoodi ayaa dhawn noqon doona ama waxa noqon doona waxani wax mustaqbalka dambe ee ku dhaqan oo caadi inoo noqdo hadii ciidanka iyo wax wey dhalinyarada yararka ee Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya qaabka loola dhaqmay aan laga deyn sababta jirana waxay tahay yaacna dhalinyaro yar waxa arkaysaa qaab qabiilaysan loo adeegsanayo oo la hubeynayo sidoo kale qaab siyaasadeysan loo adeegsanayo oo wax wey siyaasiyeen ama mucaarad lagu leenayo sidoo kale waxa arkaysaa qaab corruption oo waxa arkaysaa hay'adaha ama wax wey wasaaradaha lagu iyo hanti loogu talagalay lagu dhacayo sidoo kale ciidanka wax way hadii ay noqoto mishahaar ama raashinki loogu talagalay ciidamada sida ciidanka danab oo kale ay bixinayaan Mareykanka mushaharkiisa damaanadiisana ay lahaayeen ayagu xogahaana markay ogaadeen ay kala laabteen wax alaali wixii ayagu ay siinayeen arrimaha soo dhan waa adeegsi shakhsiyad hadii noqoto xaq siyaasadeed xaq hunguri xaq yaani wax qaab nooc kasta ayay haatan Soomaaliya oo burburaysa markii la fiiriyo dhinacaas madaxweynaha Soomaaliya markii la fiiriyo arrimaha qaabka uu uga fakarayo markuu arkay in albaabada is soo wada xireen xaalkuna uu aad iyo aad u adag yahay wuxuu bilaabay isbeenbeen iyo aan wada shaqeyno iyo waxyaabo badan hal laga tanaasulo asagoo waxyaabo badan garab dhiganaya asaguna waxay yaacay istimaamaya ama waxyaabihii uu soo qabtay sheegaya sida asagoo anaa ku garnaqsanaya ama la imaaday masharaxa inuu dhaho nidaamka federaaliga ninki ka fakaray ee sameeyay awoodana ballaariye anigu ayuu ahaa sax taasi cidii kuma diidan lagu mana khilaafsana laakiin qaabka iyo nidaamka ee mar labaad markii lagu doortay madaxweyne maxaad sameysay dadku sidee ku arkaan ayaa muhiim ah shacabkaagu sidee ku qiimeynayaan adigu sidee u qiimeynaysaa ma yaana laba jiho ayad kala jirtaan mise hal jiho ayad wada jirtaan adiga shacabkaagu dawladdu waxa loo baahan yahay shacabka ay ka mas'uul ka tahay yaacna dabcan markii lagu soo daray siyaasiinta iyo mas'uuliyiinta laftirkoodu qaar badan oo waxa jira mas'uuliyiina waa iyagu khilaafsan nidaamka haatan xasan shakhsiga uu wax wadaa nidaamkaas iyo qaabkaas ma isku dhinac ayay wadaanta u shubayaan mise hal dhinac ayay ka shubayaan oo wax weeye oo hadana kala jeeda oo isku soo jeeda yaacna dabcan madaxweynuhuna haatan magacyo badan ayaa media looga bixiyay oo safraahay iyo socdaal iyo magacyo lamida madaxweynuhu wax loo baahan yahay waxyaabaha soo dhan in uu ka tanaasulo hadii uu ka tanaasulo waayana dabcan taariikhdu wax u noqonaysa taariikh madow ama baal madow ayay u gali doonta Xasan Sheekh hadii uu nidaamkan ama qaabkan haatan wax wado.